waxaan sidii saaxiibaday sheegeen madashani waa madal furan u furan cid kasta oo u muuqato waxa noo muuqday oo rabta in iyaduna ay ku darsato sidii dalka looga badbaadin lahaa in uu dib u noqdo wax kasta oo sababi kara dib u noqosho. Runtii hay-adaha dowladda ee dhisan waxay u qaybsamaan hay-ado joogto ah oo qaranku leeyahay iyo hay-ado la doorto oo isbedbedela. Way ka mid yihiin hay-adaha u sarreeya ee hay-adaha hoggaaminta ama xukuumadaha iyo baarlamaanada, laakiin hay-adaha kale ee dowliga ah oo ugu muhiimsan yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliya dhismaheedu waa gundhigga aasaas ee dowlad kasta ay leedahay. Intii laga yiri baan ka oran lahaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo cid kasta oo la shaqaysaba, hadafka ugu weyn oo maanta horyaalla ciidankaas waxa ugu muhiimsan inay dalka xasiloonidiisa ilaaliyaan, ururada argagixisadana la dagaalamaan, dowladnimadana ay garab iyo gaashaan u noqdaan, dadka Soomaaliyeedna nabadgelyadooda iyo xasiloonideeda ilaaliyaan.